habeen wanaagsan daawadayaal halkani waa hiraween ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka caawana waxa ugu dooroon doorashada madaxweynaha iyo midda gudoonka baarlamaanka maamulka Iran State oo maanta ka dhacday magaalada Baladweyne madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qudbooyin dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay shir ka furmay magaalada Nairobi ehelada eedaysan Sayid Cali oo ka cabanaya inay cadaalad u helaan wiilkooda Sayid Cali taliska booliska Soomaaliyana waxa ay ka hadleen howlgaladii u dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya dibadana qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa dhaqtarka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo war ka soo saaray xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalkaasi qodobadaasi kuwa kale aad ku daawan doontaan ee ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal aynu ku bilownay doorashada madaxweynaha iyo madaxweynu ku xigeenka maamulka Iran State ayaa waxa maanta lagu qabtay magaalada Baladweyne xilli baan Alxamdu Xuseen Maxamed way codays magaalada Baladweyne waxa maanta lagu qabtay doorashada hoggaanka ugu sarreysa maamulka Hiiraan State sida madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo gudoonka baarlamaanka hoolka doorashada waxaa ku sugnaa dhammaan xildhibaanada maamulka oo iyagu ku ahaa kuwii doortay mas'uuliyiinta xilka gudoomiyaha baarlamaanka waxaana isku soo taagay labada musharrax oo kala ah Bashiir Xuseen Cali iyo Cabdi Cali Cabdulle intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada oo ahayd hanaanka codka qarsoon ee sanduuqa gudoomiyaha gudiga doorashada gudoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay cid ku guuleysatay hoggaanka gudoonka baarlamaanka waxaan rabnaa inaan natiijadii aan ku dhawaaqno ee guud ahaan xildhibaanada fadhiya ee cod bixinta sameeyay waxa waa 13 ee xildhibaan عبد القادر علي عبد الله وحو حلي لحظ بشير حسين علينا وحو حلي أفرتن يتضبعك سهل سهل ترادير وحا عود أغلبي اللي قصوا بحي بشير حسين علي لغب الله ومانتا وقدوميها بارلمانكا مامل قبلاتكا هيران استيت markii ay soo idlaatay doorashada kadib waxaa bilaabatay midda madaxweyne oo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir Xuseen Culu iyo Cabdirashiid Cabdi Casiis Cilmi doorashada oo sida codadka qarsoon ee sanduuqa ahayd waxaa ku guuleystay Cabdiqaadir Xuseen Culu sida uu ku dhawaaqay gudoonka baarlamaanka maamulka Hiiraan State Cabdiqaadir Xuseen Culu عبد القادر حسين علو عبد القادر حسين علو جيتدا كونتون iyo كو عبد القادر حسين اهل عبد القادر حسين علو عبد العزيز عبد الرشيد عبد العزيزنا لبا عود لبا مشرح اهيد waxaa guuleystay Cabdiqaadir Xuseen Culu ayaa waxa uu yahay madaxweynaha sharciga ee Hiiraan State doorashada kadib madaxweynaha maamulka Hiiraan State oo la hadlay shacabka ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu doonayo inuu wax ka qabto waxa naga dhumay xorriyadii aan haysanay oo soo bilaabatay waqtigii aan la dagaalanay gumeysiga xorriyadna aan qaadanay 6 1960kii
waxaan sii xurriyadii aan luminay 21 Oktoobar 1969kii laakiin maanta oo ay tahay 29ka bisha February 2024 inaan maanta dib u soo ceshanay xurriyadeeni oo haddii kadib aan ku dooran doono dadka aan u baahanahay inay hoggaamiyaan magaalada Beledweyne maamulkaas oo magaalada ay tahay maamulka Hiiraan State haruntiisa magaalada Beledweyne waxaan halkaan rabaa inaan tiro saddex fariimood fariinta koowaad waxaan u dirayaa dawladda federaalka dawladda federaalku waa dawladeeni oo aan ka mid nahay Hiiraan waxay ka mid ahayd 6 gobol ee lagu aasaasay waqtiga daakhiliya Hiiraan waxay ka mid ahayd 8 gobol ee lagu aasaasay jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan maanta cadeynaynaa in Hiiraan ay tahay 2 gobol Shabeellada Sare iyo Hiiraan waxaan gacmo furu ku soo dhaweynaynaa dawladda federaalka inay naga qayb qaadato dawlad iska shacabka Hiiraan ay doorteen horumarinta anaga oo anagana dhankeena ka caawin doono iska kaashi doona dawladda federaalka waxaan ka codsanayaa in qof allaale iyo qofkii isku dayay in Hiiraan state uu hor istaago shacabka maanta meesha isugu soo baxay iyo xildhibaanada waqtigooda u soo horay in gacan bira la isaga qabto waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan Hiiraan state oo dhan meel walba ay joogaan waxaan leenahay aanbalyo dawlad ayaa idin dhalatay wax la qaybsada ka soo qayb gala garab istaaga annagana waxaan u baxaynaa insha Allah hadii Ilaahay iraado horumar nabadgelyo dib u dhis intaas insha Allah aan ka shaqeynayna warar badan ayaa magaalada la isla dhexmaraa waxaa la yiraahdaa dadka reer Hiiraan qof allaale qofkii yiraahdo madaxweyne ayaan ka noqday Hiiraan state gacanta ayaa la qabsadaa marka ayaa xamar loo wadaa waxaa maanta idin ballan qaadaya in aan halkan ama ku dhibo doono ama waqtiga 4 sano ee la ii doortay aan dhameysan doono hadii Ilaahay yiraahdo intaas wax ka baxsan ma lay weemaanay ma noqon doonto in gorgortan laga galo Hiiraan state ma noqon doonto inaan intaan idin ka tago aan meel kale aado halkan ayaa ku tashanaynaa insha Allah maamulkan idinka iska leh baarlamaan ayaa dhisan waxaan soo xuli doonaa golo wasiiro oo tayo leh ugu dambeyn isla hoolkii doorashada ayaana lagu wada dhaariyay dhammaan mas'uuliyiinta maanta la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey shirki dhowaan ka furmay magaalada nairobi cabdiqani cusub leh ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyey meertada lixaad ee shirka qaramada midoobay isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmay magaalada nairobi ee dalka kenya madaxweynaha ayaa ka hadlay sida isbeddelka cimilada uu u saameeyey adduunka qatarta uu ku leeyahay nolosha shucuubta iyo caqabadaha gaarka ah ee ka soo gaaray shacabka soomaaliyeed xasan sheekh ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in soomaaliya ay dareentay saameynta isbeddelka cimilada aynu ku dhufatay dalka abaaro ba'an oo saameeyey qoysas badan soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa dalalka saameynta ugu badan ay ka soo gaartay isbeddelka cimilada dhowaan waxaan ka soo baxnay abaaran haysta muddo 4 sano oo xiriir ah hadda waxaa dalka laga dareemayaa heer kulul aan hore loo arki jirin dhammaan arrimahan waxaa sababay isbeddelka cimilada ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka ka qaybgalaya shirkan ay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi horseed u noqda wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada
isaga oo adkeeyay in ay dalalku u sinnaadaan fursadaha maalgashiga ee wax laga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Wuxuu yiri in si wanaagsan loo maareeyo loona ilaaliyo badqabka deegaanka Soomaaliya iyadoo dowladdeena ay ka go'an tahay arrinkaasi waxay xaqiijin doontaa in kheyraadkeena baaxadda leh ay ka mid yihiin baddeenna, dhulka hodanka ah iyo xoolaha aan ku tilmaamannahay ay fursad u noqdaan shaqo abuurka, tamarta cagaaran iyo kobaca dhaqaale ee dalkeena iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxa kale oo uu xusay in dalkeenu uu nugul yahay isbeddelka cimilada, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg oo wax looga qabanayo arrimahan. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in si wax looga qabto saameynta xooggan ee la xiriirta arrintaasi ay dowladda Soomaaliya diyaarisay shuruucda lagu ilaalinayo deegaanka iyo qorshaha lagu fulin lahaa, iyadoo bartamaha sanadkan dalka laga mamnuucayo bacaha iyo balaastigga waxyeeleeya deegaanka, taas oo ay barbar socda barnaamijka lagu dhiraynayo Soomaaliya oo bilowday sanadkii 2022. Ehelada ninkii gubay Luule Cabdicasiis ayaa waxa ay ka hadleen inay cadaalad u helaan wiilkooda. Cabduqaadir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Shir jaraa'id ku qabtay ehelada adeysanay Sayid Cali Macalin Daawud oo la haysto inuu gubay xaaskiisii Luule Cabdicasiis oo uru lahayd. Eheladan ayaa waxa ay ka cabanayaan sida ay wax u socdaan, isla markaana kiiskan ay u wajahayso maxkamadda gobolka Banaadir. Ehelada ayaana sidoo kale sheegay inay si gaar ah uga cabanayaan qaabka ay maxkamadda gobolka Banaadir u wajahday kiiskan, waxayna sheegeen in loo diiday ka qaybgalka dacwadda, sidoo kalena aysan ku qanacsanayn markhaatiyaasha la horgeeyay maxkamadda. Waxaan hadda dareenay in naloo keenay dad aan caadil u ahayn markhaatiga oo ah ilmo Sibyaan ah oo Luul dhaxal ku leh oo ay dhashay, iyo dad aan islaannahay uma qarmaan markhaatinimadaasi, ayuu yiri nabadoon Cabdi Maxamuud oo ka mid ahaa ehelada adeysana Sayid Cali Macalin Daawud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay hore heshiis ula galeen ehelada marxuumadda, ayna kala qaateen xal iyo xumayn, kadibna ay ku ballameen in la aaso meydka gabadha balse looga baxay ballantaasi, sida uu mar kale ku dooday nabadoon Cabdi Maxamuud. Dhanka kale, Macalin Nuur Axmed Salaad oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in gabadha ay ka wada dhimatay balse kiiska la fogeeyey isla markaana la siyaasadeeyey. Hadalkan ayaa ku soo aadayo ayada oo haatan maxkamadda gobolka Banaadir laga sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee ku dhawaaqista eeda culus ee loo haysto Sayid eedaysana Sayid Cali Macalin Daawud. Ama bacdu ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Haddana waa mahadsan yihiin dadka meesha isugu yimid oo ehelka ah hore Xaaji Salabana, boqolkiiba boqol aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mahad kadib waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna ina lilaah wayna ilaahay raajicuna leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luule Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay in xoogaa inalaku xumeeyo si aan raalli ka ahay inalaku sameeyey. In ka bacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladda waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladda u soo gacan gelinay, arrin dheer ka bacdi waxaan hadda dareenay in naloo keenay dad aan cadli u ahayn markhaatiga ee ah ama ilmo Sibyaana oo Luul dhaxal ku leh oo ayadu dhashay oo dhaxalkeeda wax ku leh, iyo dad aan isleenahay uma qalmaan markhaatigaas. Waxaan leenahay ragga tolka oo aan ballannay oo aan heshiinay oo labada jeer arrintaas nooga baxay waa walaalaha iyo gabadha Luulna, Ilaahay ha u naxariisto. Waa gabadheennii, waa reerkeennii, xumaan uma quurno. Waxaan hadda rabnaa dhammaanteed warkeennu wuxuu ku aruursan yahay inaan maanta ka wada hadalno cadaaladda dowladda. Waxaan ka rabnaa cadaalad baan ka rabnaa ay u qaado Cabdicasiis, Luule Cabdicasiis ay u qaado, iyo ninka la yiraahdo Sayid Cali Macalin Daawud. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala marxalad kasta iyo xaalad kasta lagu jiro. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Luule Cabdicasiis, eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtaana samar iyo iimaan Allah ha siiyo. Waxaana aaminsannahay Luul ilmaheeda iyo innagay naga dhimatay. Eheladii dhashay oo ay ka soo jeeday waxa weeyaan way ka gudubtay oo hooyo wax dhashay iyo soo jeednin qabay noqotay,
أيجنا سمر إيمان الله سيء نجنا سمر إيمان الله سيء يدنا جنة الله سيء أنت كذب مركي لول دبك كود عيجاري تتكان أهل كا أو أي سوجدة ننكم إذا أو أهيد ويتهجن قرابدي بيؤتهجن سيد رقك سمالد هاجري ويلا فريستان وحيد عيب على إسكو شاقي waxa laga xun yahay ahaayeen heer haaji lul iyaga ka dhimatay mana dilin mana gubin markii la isku tagay oo sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa xil iyo xaal kala qaatay waxa lagu balamay in gabadhana la daaweeyo ilmahaana la daryeelo ninka dulmiga lagu tuhmayana la goobo markaa kadib إلهي هون حريست لول عبد العزيز ويدمت دت كان وكذا شيء إن معلن داودنا إسقاي جوابين جب أسقون لسوهيلين جب دي مر كي دمت هاي مر لبعض عن إسكون نيمت ولا إسكون تجاي فحلقو بلامي إن جب دي لدوجو وميت كل حباله معلن تي كحكتي oo in lagu balamay yaacna ay ahayd in meedkii la doogana dadkii soo tareerka oo ahaa gabadhaas waliyudamkeedii markii saqiirada laga reebo iyo ninkii eedaysanaha ahaa dadkii kale oo dhalkeeda wax ku lahayd oo ka dhalatay way diideen in la doogo inagu waxaan ku taxaluqnay abda in la soo helo Sayid Cali Macalin Daawud ilaahi fadligiis waa la soo gacan galshay سببها أن أرادني إني إنه كيس قاس أسوه ناقص طيب ما أنا أرادني محكمة إن تلا كان إن لجوء حكومين ما أنا أرادني إنه دبات هذا اللول عبد العزيز كل عذاي الله هو نحرسته وهذا يسنا ويهان أرادني إني لا مها أمني كما قال هذا عاصمة ده مقدشة وحيك هلن هول جلدي ودم بيدل كدعي مصطفى علي عدو أي ففهمت وركن سجدين يا tariska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay faafayeen ka bixiyeen howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyay ee ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo falal amni darro oo mararka qaar kood ka dhacay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jiraayid warbaahinta ugu qabtay galabta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladaasi iyo sidoo kale dadka lagu soo qabtay waxa afayeenka uu sheegay in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ciidamada ay soo qabteen iyo dad kale oo falal amni darro ka geysanaya magaalada Muqdisho afayanka ayaa waxa uu sheegay inay si laba jibaari doonaan howlgallada lagu la dagaalamayo dadka falalka amni darro mararka qaar kood ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Naa bismillaahir rahmaanir rahiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii 2aad 2024 waxaan qabanaynaa oo isu sheegaynaa dhacdooyinkii way gaan dhacay kuwoodii ugu waaweynaa 23-dii bishan waa saldhiga booliska Kaaraan wuxuu soo qabtay eedaysana ku eedaysan dil Abdi Fitaah Muqtar Cali Ciiro oo dil u geystay marxuum Maxamed Abshir Xasan isla 23-da bishan ciidanka booliska saldhiga wada jir waxay gacanta ku soo dhigeen Fahad Warsame Cabdulle oo masayr ku dilay marxuum Cabdi Fitaah Cabdulla Salaad waxaana 26-da bishan saldhigga booliska wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysan Safiyo Maxamuud Jimcaale oo ku eedaysan dil toray ah in ay ku dishay marxuum Maxamed Maxamuud Axmed 28-dii bishan oo ku beegnay salay ciidanka booliska Garas Baaley waxay gacanta ku soo dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo dil ugu geysatay marxuum Xasan Cabdul Qaadir Ibraahim hubkoodii oo 2 bastooladood iyo mooto ah iyo ayagaba gacanta lagu soo dhigay intaasi waxay ku xiran yihiin
saldhigyada booliska iyo CID isla maantay oo ay taariikhdu ahayd 29ka bishan saldhiga booliska airborka iyo laantas socdaalka iyo jinsiyadaha iyo CID oo iskaashanayaa waxay gacanta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayay iyo 2 qof oo tahriibinayay 30ka waa la tahriibinayay labaduna waxbay tahriibinayeen gacanta ayaa lagu soo dhigay abaaro 4 saac iyo 30 daqiiqo ayagoo raacaya diyaaradda Dal Airline una tahriibaya Saudi Arabia aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh qodobadii gudaha ayaa soo daawateen dibadda qodobka ugu door koroon waxa uu noqonayaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa muddooyinkii la soo dhaafay shakil gelinayay waxa ayna dadka qaar aaminsan yihiin inuusan mar kale sii hoggaamin karin dalka Mareykanka xaalada caafimaad daran awgeed Joe Biden ayaa mar kale u sharaxay xilka madaxweynaha dalka Mareykanka oo doorashadiisu ay dhacayso bisha November ee sanadkan waxa uuna Biden mar kale doonayaa inuu Mareykanka sii hoggaamiyo dhaqtarka gaarka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha hadda ay tahay mid wanaagsan waxa uuna xusay in si caadi ah uu gudan karo waajibaadkiisa shaqo wax dhibaatoana uusan qabin madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden hadda waa 81 sano jir waxa uuna mar kale doonayaa inuu ku soo baxo doorashada madaxweynaha ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan aanu ku jirin 2024 isagoona loolan adag la geli doona madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump guud ahaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka hirweynaad ka daawanayseen waa naga inta cadmaajid ayaa halkan idin kaga soo jeedinaya tan iyo kulankeena tanxiga nabadgelyo